قالي علي إبراهيم يقرا علي إبراهيم وقبل إصل الشيء أو كالين كقاضنا يكرن تعرور تكير ير إيوالهو هو يدود أو عمتد كوكري سميلها أي دسمياش وكا سعودان أي دادال لقرب تاقن يهين هسي يشي دباتا أي كوسو كررتي قويسكن تاسو كبحسن أود دودا أبهود علي إبراهيم وحوك ستاه أي لغو حري مغالة بوساسو وحان الله يستاسيد أي شيغين لعقو لوغبير أبورتي أبه وحيران oo xabsi ku jira lacag oo asna ah haysan oo lagu soo masbitay oo asna aan qaadanin wuxuu ku xiran yahay magaalada Boosaaso waxaa lagu haystaa lacag 300 milyan ah oo haddana awood aan u haynin xaaladeena anagana sidaan ay tahay macnaa aabahe wuxuu ahaa nin shaqeysta ah oo xoogiisa xamaashto macnaa naag oo Philip oo geel la qali jirtay oo geelka cabir jiray geeliga markuu ka cabir jiray marba markuu lacag oo ka qaato geelka qaato lacagta u soo saaray lacagta lacag ay u dul saaran jirtay aabahe bas Boosaaso ahayd qasida marka aabahe u soo saaray jirtay anaga waa isku tacaalnay aabuhu xoodhay xamar iska aada meeshaas ay idin ku soo biilaya anigi meesha ka soo tagnay xamar markaa imaanay aabu laba sano ka hor uu soo biili jiray bis intii ka dambeysay marba markii ka sii dambeysay biilkiisu wuu yaraan jiray marka damba aabo waa la xirtay asin looma sheegan dhowr 20 bir amal oo dirtaan xabsi ku jiraa dad markaa lambarkiisa wacneen dad anaga qabteen waxayna dhaheen yani lambarkiisa aabihiina uu xiran yahay xabsi ku jiraa marka wasaasna ayna dhaheen marka weydiina waxa loo xiray naag oo hilibka gada jiray soo masbitatay 300 milyan ay soo masbitatay heer maxkamada soo gaaray marka maxkamad markii lagu qaaday waxay dhaheen lacagtu markaasii too arkayna waxa xaal ah lacagta lagu sheegtay aabahan Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay $12,000 waxayna caruurtiisu ka walwalsan yihiin meesha ay ku dambeyn doonto noloshiisa aabey waa dhibaateysan yahay maamulka Soomaaliyeed waxa ka dalbanaya aabey inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed aabey inay caawiyaan oo dalbanayaan anaga waa dhibaateysanahay sa u jeedin dhibaato ku jirna aabey dhibaatoas wuxuu ka bixi kar ma ahan anagana kama bixi karno marka dadku waxa ka baryaya inay ka bixiyaan dhibaatooda aabe ee haasato insha Allah aniga waxaan rajaynayaa inuu ka bixi doono ilaano ogtiin agoonimada waxa taa dhibaatooda leedahay anan ma doonaa walaalay inay awoon noqdaan maadaama waxbarasho la'aan guriga iska joogaan waa ujeedin waxaan inta kaana maalintii aabilana ama ciyaalkaas aan ku bixinaa waxay cunaan ma haystaan walaalay waxbarasho la'aan waa maadaama anagan wax soo barannin baan ima sheegayn wax xataa ma soo barannin aabey xaaladiisu oo xun tahay aabey alay soo caawiyo dalabkay intaas waay haddaa Soomaali aana oo walaala aana ama issheegano aabihii alay caawiyo waxay ugu baaqeen maamulka Puntland mas-uuliyiintiisa dowladda Soomaaliya iyo ummada Soomaaliyeed in laga hadlo oo la garab istaago qoyskan dhibaatada sheeganaya Maxamed Soofaysane Shabelle TV Muqdisho